gurtii golayaasha qaranka ee ku sugnay magaalada Laascaanad ayaa maanta furay koob loogu magacdaray nabadda iyo horumarka, sidoo kalena waxay agab ciyaareed ku wareejiyeen kooxaha ka dhisan magaalada Laascaanad ee kubadda cagta. Agabkan ciyaaraha oo ugu deeqay Cawil Nuur Cabdilaahina Cawl, ganacsatada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay sujuuha wasaaradda ciyaaraha iyo weliba xildhibaanada Indho oo labadooduba ku bagaadiyey cid kastoo gacan ka geysata sportiska. أولاً الله سبحانه وتعالى أيام ما هذا دمان وسقناطي مركز حكتا قدوم يوان وقدوني هذا إيه وفتي ذي هذا هو قامين سيرنتي ده يلا وقت هذا اللي قلت شرو حدنا قرطي مهمية ده عدل يلا ده قبل كليهين ما أنت وح مرخاتي كا خير صار أردن إيه ديجانة ده نردن ما ده حد إني هر قرن إلا قرها وكيل ده ما ده حد إني هو شرتي وسيرة ده إني إنا هالكن قوب شوق ويهين waxaan filayaa in ay tahay markhaati tahay aysan u baahnayn maanta in hadal badan laga jeediyo waxaanu balan qaadanaa ka wasaarad ahaan iyo dhalinyarada gobolka runtii inaan marka kowaad amniga laga shaqeyn doono danaheena aynu wada ilaashan doono waxa weeye dhalinyarada waan wada hadalay jaamciyiin bay leeyihiin laba arrimood bay naga hadleen aniga wasiirka aad noo xil saarteen mid waa garoonka iyo qurxintiisa wasiirka awlaa guud wuxuu u sheegay inuu budgetkii hayo maanta wuu inaga maqan yahay garoonka loo sameynayo tarabuunadii sanadkanna lagu qaban doono koobkii gobollada bari oo dhan dhalinyaradu aad bay uga heshay meeshii ay dhibaatadu ay ka jirtay bay ahayd ee ay lahaayeen tarabuunadii hana loo sameeyo iyo dayrar kadib hana looga durkiyo dhagxanta xagga hore taalahana laga guro wixii oo dhan wasiirkii ku shaqada lahaa way hortaagayeen dhalinyaradii maanta intaba wuu u sheegay si fiican bay ugu ballan qaadeen qodobka labaad wuxuu ahaa wixii jaamacadaha ka baxay ee shaqala in aynu shaqo gelino tiina waan uga jawaabnay waxaan u sheegnay in budgetka ay ku jirto alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaynu maanta joognaa garoonkii caalamiga ah ee cabdibilaahi cabdi waxaa halkan lala jooga guddoomiyaha baarlamaanka baashe maxaa saarax wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska yaasiin maxamuud xuseen wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha saleeman yuusuf cali koore xildhibaana ka tirsan labada gole maamulka gobolka taliyayaasha ciidamada waxa maanta farxad weyn oo ah in halkan lagu qabto tartan bisha barakaysan ee rabadaan ka socon doona garoonkan cabdibile tartankaas waan ugu mahad celinayno aad iyo aadna ugu bogaadinayno inay soo qaban qaabiyeen Cawil Cawl iyo xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho guddoomiyaha gobolka Soomaadeena Cabdi Khayrad iyo weliba xildhibaan Maxamed Jaamac Morris oo ka mid ah golaha wakiilada jumhuuriyadda Soomaaliland ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadaasi agabka isboortis lagu guddoonsiinayay marka ugu horeysa in dhalinyarada saddex gasho cid kastoo soo qaban qaabisay oo ganacsadaha magaciisa la sheegay Basar Cawl iyo xildhibaan Cabdiqaadir aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin waxaan leenahay meesha ka soo saarteen waxa qeyr qabaalaha idinku bedelo marka labaad waxaanu tusannaa gobol ahaan iyo guddi ahaan heer qaran annagoo isku dhan in maanta gobolku nabadgelyo yahay wax dhibaata oo shaqaaqooyin oo gobolkan haba yaraatay ka jira aanay jirin inaynu wada joogno garoonkii cabdibile waxaan filayaa dhalinyarada halkan ku nooli inay nasiib badan u leeyihiin inay haystaan cid ay ku daydaan oo gobolkan ama u dhalatay ama ku dhalatay waxa weeyaan giftin iyo raggii wax tababari jiray ee gobolkan ay u dhasheen oo tababarihii madbacaddu gobolkan u dhashay giftin cabdi bilana waa wada garanaysaan waxaad leedihiin cidaa ku dayataan ciyaaruhu waxay ka yihiin dawal laba waxyaabood saddex waxyaabood maanta dawal ka yihiin qabyaaladda daway ka yihiin oo inamada wada ciyaaraya qabyaalad kuma wada ciyaaraan saaxiib bay ku wada ciyaaraan gruub bay ku wada ciyaaraan waxa weeyaan waxa u tal ah waxa u qabiil ah inta la ciyaarta mar labaad waxay dawo ka yihiin waxa la yidhaahdo balwadaha iyo mashaakilaadka dadka barriinsaday ciidanku hadduu kubadda ciyaarayo waxa weeyaan jir caafimaad qaba iyo caqli caafimaad qaba ku jira guddoomiyaha golaha wakiilada jumhuuriyadda Soomaaliland madane baashe maxamed cadde ayaa halkaasi ku wareejiyey agabkii isjuwaa wasaaradda sportska isagoo kula dardaarmay inay sida ugu dhaqsaha badan leh koobkaasi bisha rabadaan
kuka qabso ma gobolka sool gaar ahaan garoonka Cabdi Bile Cabdi waxaan kugu wareejin jirayaa 12 dirays iyo kabahoodii oo isku dhameystiran oo iyo koobkii oo ninka ganacsada ay aad iyo aad ugu mahadcelinayno iyo Cabdi Qadir oo dhalinyaro cuslaatay ah oo isagu dhalinyaradu ka tirsan yahay isaga noo qaabilsan wixii dhalinyaro isaga noogu yar waxba buurad saagina marka isaga noo qaabilsan isaga aad iyo aad baan uga mahadcelinayna aad buu wuxuu la shaqeeyaa dhalinyarada meelay jooga halkaysa hadduu joogo iyo berbera hadduu joogo dhalinyaradu la shaqeeyaan nimba waftigan isugu jira saddexda gole qaran ee ka dhisan jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa u jooga magaalada Laascaanood sida ay kor ugu qaadi lahaayeen dhanka nabadgelyada horumarka waxbarashada caafimaadka iyo weliba dhanka sportiska wa Barkad Cumar Axmed Urbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Laascaanood.